afka carabta xigmad laa takhsha ma waxaa tahay qof aad u jecel qisaska laga qoray carabtii hore. تعلم العربية بدون كتاب waa koorso aad ku bari doonto luqadda carabiga si fari ah adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqa. waxaa hubaal ah in fursadan oo kale hore aysan kuu soo marin. sidoo kale waxaa nasiib weyn ku ah inaad barato luqadda dunida ugu sharafta badan, ku hadalkeedana dadkoo dhan ay wada xiiseeyaan, ahna luqadda labaad ee dunida. waxaase intaas oo dhan ka weyn in ay tahay luqadda allah subxaanahu watacaala uu ka doortay luqadaha kale, aakhirana lagu hadli doono fiiro gaar ah. haddii aad tahay qof baahiyadan soo socda qaba, sida in aad tahay qof jecel inuu fahmo xikamta ku qoran afka carabta xigmad laa takhsha laa takhsha araa alaakhariina fahiya afkaaruhum walaysa waaqicuka. maxay xigmad tahay haddaa fahmi leed ka horan carabi aqoon lehed adig ku gaar. ama aad tahay qof doonaya in uu qoro dhambaale ama fariimo soo jiidasho leh. maanta carabi waxaan ku kala kacsanaa carabi khatara, laakiin carabi in la barto qorba carabiga in la bartaa ka horeyso. marka xataa midka aad soo rari lahayd inaad fahansantada mid caayo soo fahanta ka horan fariin isku dirto, haddii ka horan mid oo ka hadlaya wax kale soo geliso meesha, wallaahi dhib waa carabi inaan barto. ama waxaa tahay qof aad u jecel qisaska laga qoray carabtii hore oo aan wada jecelnahay in noogala sheekeeyo. qisooyinkan akhriso nin fahme iska dhig, saasaa magaalka lagu jooga. qisatu haadihi qisatun qisooyin nin fahme haddaa aaleed ka hor carabiga ka horeeya madaxa iska hor. qisatu nuuxin calayhi salaam, asxaabi carabiga hala barto. sidoo kale haddii aad ka hesho kelimaadka sajciisan ee laga jeediyo xafladaha ama amaakinta la iskugu yimaado. lakum minii aqla taxiya yaa ayuha alxuduuru wasaada fii mithli hada alyowmi lanaa farxa maca alasxaabi waalasaatida tasharaftum biquduumikum wanashkuru lakum biikraamikum. baahiyadaas aan soo xusnay iyo inka badanba waxaad kaga bixi doontaa muddo kaaban haddii aad la socoto koorsadaan. koorsadu waxa ay ku bixi doontaa afka Soomaaliga, waxa ayna ka kooban tahay dhowr muuqaal. ardayga ama ardayda ku xiran waxa ay mari doonaan dhowr marxalad. marxaladda koowaad oo ardaygu ku heli doono macluumaad dhammaystiran oo laga doonayo in uu keedsado. marxaladda labaad oo ardaygu dareemi doono in uu ku hadli karo luqadda carabiga balse ay jirto ga'een. marxaladda saddexaad waxaa bilaaban doona tadbiiq, anagoo isticmaalayno xikamta carbeed, qisaska carbeed, dhambaalo leh dhowr nooc iyo in kasii badanba intaa. marxaladda afaraad waxaa lagu diri doonaa maraajic iyo kutub oo haddii aad awood u yeelato akhrintooda balwad kuu noqon doono. koorsadan waxaa waqti iyo juhdi kuu geliyey walaalka Naasirudiin Kaabax. mar waliba oo aad wax ka faa'iido ha ka xasdin walaalka oo gaarsii. sidoo kale haddii aad doonayso in aad noqoto daawadaha koowaad ee daawada duruustan taxanaa ah, sabskareebta saaro janaalka, furana gambaleelka, hana naga iloobin ducadaada waa inoo muhiim. mahadsanid.